إن ما رأيها ماشي توقع مرسي ومدحوني قرنك أبيه ديمقراطية doorashadan uma anta waxa weeye muuse ku joogo sameeyay hirgeliyay in albaabada laga xidho oo lagu dhaahdo gal oo sida shacabka uga bax meesha de kulmiyeen wax kale kamaayna filayna dowladnimada mar hore ay marka la yaab ma laha xukuumad si tagayso waa gabaabsiya in waxan sameeyso caadadeey sameeyso weeye marka aad baan ugu xumahay arintaas maanta madaxweynaha lagu kacay madaxweynaha waxa leenahay nagar haali aho xogeyaha abaabulka ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka uu ciid maxamed maxamuud ayaa tacsi u diray allah uu naxariistay sheekadan si roo shalay lagu aasay magaalada hargeysa sidoo kalena waxa uu wax laga xumaado ku tilmaamay in madaxweynihii hore Daahir Riyale Kaahid saaka laga diido inuu ku hadlo garoonka Ciqaal International ee Airport waxaanu sheegay in madaxweyne Daahir Riyale Kaahid uu ahaa aabihii dimuqraadiyadda Soomaaliland asagoo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yiri saaka waxa dhacday arin aad u cajiib badan oo aad markaa arkay waxa weeyaan ugu xiyahay oo naxay yaani ismaan lahayn maamuus booyaan ismaan lahayn karaamadiisa halka lagu seejin doonaa karaamadiisa hoos loo dhigi doonaa madaxweyne qaran baa loo quuri doonaa in albaabada laga xidho oo lagu dhaahdo gal oo sida shacabka uga bax meesha kuma soo dhicin maankayga yaani xukuumadda wax walba waan ka filayna xukuumadda wax walba waan ka filayna in maarayaha meesha jooga cumar sayid madaxweynihii qaranka aabihii dimuqraadiyadda doorashadan maanta waxa weeye muuse ku joogo sameeyay hirgeliyay waxa weeye khayr badan aan ku tuhmahno waxa weeyaan iyo dalka ugu tuhmahno maanta inuu dhahdo halka ka bax waa wax sharaf waxa ay waa abuse dowladeed weeye de kulmiyeen wax kale kamaayna filayna dowladnimada mar hore ay tan iyo tuka daran waan sugan tan iyo tuka daran ba waan sugan nimanka meesha fadhiya marka la yaab ma laha xukuumad si tagayso waa gabaabsiya in waxan sameeyso caadadeey sameeyso weeye waa caadadeed weeyaan marka aad baan ugu xumahay arintaas maanta madaxweynaha lagu kacay madaxweynaha waxa leenahay nagar haali aho waan ogeyn in waxan iyo wax ka darama sameynaya madaxweyne nagar haali aho sharaf baad naga mudan tahay karaamad naga mudan tahay cisi baad naga mudan tahay nagar haali aho boqol jeer baan kaar haali gelinaa arinta maanta dhacday qoladan maanta joogtana hore dowladnimada uu caayay maantana way caayay iyagana u dulqaado afarta cisho hore insha allahu xukuumad bedasho khayr qabta ee dhalan doonta bilaa tawfiiq salaam calaykum waxaan maanta waxaan dahagan tacsi aan ugu dirayaa sheekheyni weyne sheekh aadan waxay runtii geeri aad u naxdin badan bay ahayd waxa weeyaan qaranka maanta waxa weeyaan aad waxa weeyaan looga dareemayo geerida culayska ay lahayd xabaashiisii aan ogeyn انت قف ايوه حوالين بشر اسكوتمي الله هون حريستو ابي احمد يريه يا عبد الرحمن قعيرو تلفزيون كسي بي اي مقاله هرجيسه